sida awgeed tan hal qiso haddaan idiin tilmaamo xadiis aan rajaynayo in abu daawuud ku yaallay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa way dagaal tageen qolaa dagaal la ysku soo helay waa soo noqdeen iyagoo soo socda ayaa nin gaalada ka mid oo malaa dadkii wax ka soo gaadheen ka mid ah ayaa wuxuu ku nadiray anoo muslimiinta dhiig ka daadiya mooyaane inaanan hadhin laakiin de waa nin qudho oo raadca ah uma bereeri karo markaa wuxuu eganayaa un cid dagan uun habeenkii muddaa la soo socday markii la seexanayay ayaa laba saxaabi la yidhi gaadhka qabta idinku dabeetana dadkii wuu iska seexda labadii nin ee gaadhka hayay ayaa midikii kale ku yidhi waan yara laama doodayaaye ee kici haddaad wax dareento muddo markii la joogay bay dareemeen meeshu inay nabad iska tahay kii hore wuu seexday kii dambena salaad buu galay riwaayaadka axaadiista qaar ka mid waxay leeyihiin suuratulkahf buu akhrinayay salaadda isagoo ku jira ayaa ninkii gaalkee raacdada ahaa ee gaadada ahaa ee daba socda arkay ninkan taagane salaadda ku jira iyo dadkii kaleoo aan dhaqdhaqaaq ka jirin intuu meel ugu soo gabaday ayuu leebkiisii qaansadiiba u cabaystoo gamuun buu ku dhuftay gamuun baa ku dhacay saxaabigii dabeetana wuxuu necbaystay inuu salaadiisa gooyo dhadhan buu ku haystay ninkii gaalka ah haddana kii labaad buu ku kiciyey waa ku dhacay bay yidhaahdaa haddana waa ku kiciyey dhowr leeb markay ku dhacday ayay soo gaadhay xilligii rukuucda wuu rukuucay marka uu dhaqdhaqaaqii ninkiinu rukuucay dareemay ayuu is yidhi dawaa lagugu soo bixiyo gaalkii uu iska tegay dhiiggii ninkan ka dareerayay ayaa qulqulkii wuxuu galay ninkii jiifay hoostiisa kiibaa dhiigga arkay markaa wuu kacay isagoo leh subxaana allah war maxadii kicin weyday salaadii markuu dhammaystay wuxuu yidhi waxaan ku jiray salaad baan tukanayo ilaahay baan la hadlayo waxaan necbaystay inaan munaajaadka rabbi kala gooyaa baan necbaystay yacnii ninkan nabaradu ku dhacayaan ee haddana dhiiggu dareerayo ee taagan mowqufkaasi xarijka ah wuxuu dareemayaa iimaanka dhadhankuu ku haystaa kale macaan nabaradan ku dhacaya walidaalika baa bacdu salaf waxaa la sheegaa adin baa la yidhi baa lagaa qalayaa markaasay yidhaahdeen bunjicab bunjigu waa bahladan laysku suuxiyo yacnii bunjiga cab waad suuxaysaa waad maandoorsoomaysaa markaasa qalitaanka lagu bilaabaya wuxuu yidhi oo caqliga ma tagsiiya markaasaa la yidhi haa caqliga wuu tegayaa markaasuu yidhi war bunji cabbi maaye salaad baan geliya markaan salaada galo wixii idinka idiin muuqdo sameeya salaad buu xidhay bay yidhaahdaan intuu salaada ku jiraa la qala yacnii salaadaa uu galay dhadhanka iyo macaanka uu ku haystay daraaddeed baa waxaanu dareemaynin birta lagu jarayo xataa culimmadan sayniska dambe waxyaabay tiltilmaaman ay yidhaahdaan maskaxdeennu waxay soo daysaa hormoono tiro badan oo qaar ka midi ay qofka bini aadamkaa dejiyaan ama suuxiyaan siiba maalan markaad dagaalamayso dee qof istishaan nabara kugu dhacaya nabaradaa intaad dagaalka ku jirto oo dhan dareemi maysid hadhow marka laydinkala qabto aad fadhiisataa unbaa meel walba ku damqanaysaa oo halkan naa walba kiibay igu dhuftay baad leeday markaad dagaalamaysa maxaad ogaan weyday waxay dhahdaan hormoonay maskaxdu soo daysaa marka ay qaab kaa galayso qofka dejiyo oo sakhraamiyo oo ilowsiiya nabarada ku dhacaya waxay ugu badan yihin bay dhahaan matalan dumarku markay umulayaan umusha ilaahay baa ku dhaafiya oo lowla aanay hormoonadaasi soo da-aynin haweenku inay umulaan way adkaan lahayd saa daraaddeed qofku cibaadada markuu dhadhankeeda helo sideeduu u degaa
ألا بذكر الله تطمئن القلوب بإلهي تلمامية ورؤيا إلهي الذكر يسي حسكيس أي قلوبتك وحسشا مركا وحن لأن السيدة والنبي محمد شاقا عليه الصلاة والسلام إيمان كل دردن بولي ذاق طعم الإيمان كان وحل يري ثلاث من كنا صدح نينك كتيرا وحهلا يا حلاوة الإيمان حديث كلا دردن بولي بولي حديث كنا وحشاقا دردن كاسينو معان يهي معانك وحهلية صفات كاسية حديث تلمام يان علماء دو ينو شرح دونتو أما حديث كاسي كالكوية الله من رضي بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد النبي وحاصرنا عكس هذا وحل التلمام يا إيمان لأنتو إني عديد لاضي ومن يعش عن ذكر الرحمن إلهي سبحانه وتعالى وكتلمام يا ومن يعرض عند كتشي ستا إلهي ذكر إيسا وحوهلا يا محي معيشة تنضنكا نول العديدية عديد هو قلبك على قدر يا بابا مركا مرنا قفكو معان بودا دميني راحة البال بو هليا رضا النفس بو هليا إلهي ودوان شيسي بو هليا مرنا سخط إيا ورور إيا والبهار إيا مشاكل كت ربطه إيا نلوشو عن ردنا نص مينين وحكستو هنتيو ماديو هستو بن آدم كميشو راحة قدر يا ما وحك عانتا كتيرا ماها ووحك قلبك كتيرا كعانتا وحك كتيرا كو خولا بدن لي مرر بدن بي وور وور بدني دوني ددك استيلال شغا وطبقه الطبقه الوسطى يوحي كسريه فقرضوا انت بدن اسمد شو وهلانه مركا ايمانكم معان بولي معان كاسين